waatahay waatahay caweysin wanaagsan mar kale daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh ee daafaha caalamka naga daawada ku soo dhawaada barnaamijkeenna somalilan maanta oo qaybtii labaad aynu gudagelayno qaybtii hore aynu ka soo faraxalanay halkaasoo iminka aynu gudagelayna qaybtii labaad ee barnaamijkan somalilan maanta daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh barnaamijkeenna somalilan maanta ayaa waxaanu ku soo qaadanaa horumarka dalka iyo waxyaabaha markaa u baahan in dalka iyo ummaduba ay ka falaanqooto isla markaana ay isla meel dhigaan barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaa barnaamijkeenna caawa saldhig u ah isla markaana lafdhabar u ah haddaba sidii aad barnaamijka qaybtii hore aad ku daawanayseen qaybtii hore ayaynu ka soo gudubnay oo ku saabsanayd falanqaynta siyaasiga iyo siyaasadda iyo arrimaha abaaraha qaybtan labaad ayaa wuxuu barnaamijkeenu gebi ahaan hadda uu ku saabsanaan doonaa maadaama dad aada u tiro badani sanadkan ay waddankii ay tageen isla markaana ay ka soo noqdeen waxyaaba badan bay kusoo arkeen iyaga oo fikrado halkan televishinka shacabka iyo dowladda iyo qaranko dhan u mariya wixii ay isleeyihiin markaa waad soo aragteen waxna laga bedelo barnaamijkeenan qaybtaas ayuu iminka aanu xooga ku saaraynaa sidoo kale in abaaraha inugu soo noqnoqonaya iyadana in aad fikirkaaga iyo ra'yigaaga maxaad adigu ku talin lahayd amaba aada u aragtaa saad ka warqabteen adduunyada waqtigan xaadirka aafooyin aada u fara badan baa ka dhaca hadday tahay duufaano hadday tahay dhulgariir hadday tahay abaaro runtiina maadaama somalilan ay tahay waddan aqoonsi buuxa aan caalamka ka haysan xoogaaga dhaqaalaha soo galaana ay u badan tahay mushaare iyo nolol maalmeed runtii qaranku wuxuu u baahan yahay qasnad dhexe oo markaa shacabkao dhamme ay isugu tagaan oo loo ururiyo oo marka ay abaare ay timaado halka ay shacabku ay gurmad deg deg ah ay taalo maxay adiga fikirkaaga kula tahay arrinkaa in la yegleelo sanduuqa qaadhaan ururinta qaranka oo aada u ballaadhan oo runtii bil wal iyo sanad walba la ururiyo si marka aafooyinka abaaruhu sida iminka abaartan iminka bariga laga soo sheegayo oo kale iyo abaarihii sanadkan dhacay intaba lagaga hortegi lahaa qodobka labaad ee abaaraha ayuu noqonayaa qodobka koowaadna horumarka dalka saad ka warqabtaan horumarka dalka marka aan ka hadlayno waxa weyaan waa dhinaca wadooyinka dhinaca cusbitaalada dhinaca caafimaadka waddanka horumar aada u ballaadhan ayaa runtii ka jira oo dhinac walba leh hadday tahay dhinaca ganacsiga horumarka iyo nabadgelyada adiga ra'yigaaga sideebaa loo sii adkeeyaa amaba fikirkaaga maxay kula tahay in dadku ay sidee in ummadani ay u ilaashatay nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda labada qodob iyo qodob kaloo isaguna ku saabsan dhinaca dalaga beeraha saad ka warqabtaan dalaga beeruhu waxa uu kamid yahay waxyaabaha waddankani uu ku faano isla markaana runtii dadku ay aada uga qeyb qaadan karaan inay wax abuurtaan bal qof baa khadka taleefonka ku jira halo mana maqlaysaa asalaamu calaykum magacaagii goobtaad dalmar baa kula hadlaya magacaagii goobtaad ku sugan tahay waxaan ku suganahay imaaraadka waa ku salaamayaa aada baan kuu salaamayaa barnaamijkeenu laba qodob baynu ka hadlaynaa abaaraha iyo horumarka dalka labadaba waad ka hadli kartaa maxuu yahay ra'yigaaga iyo fikirkaagu ku maqlayaa ilaahay ha naga soo jebiyo rabbigeena sharafta leh roob kayr qabaab diil duufaan iyo dabaylo lahayn ilaahay ha inoo shugo oo dalka maashaiya waate qasnad dhexe in la yegleelo maxay kula tahay ya in dadka qaadhaanka in khasnad la sameeyo waddanku marka aafa ay ka dhacdo dadkoo dhammi ay waa fiican tahay aada iyo aada bay u fiican tahay aada iyo aada bay u fiican tahay qodobka aada iyo aada bay u fiican tahay qodobka kale jeceshe inaad ka hadashaana muxuu yahay ra'yigaagu qodobka kale aan jeclahay ee aan ka hadlaana wax weeye waxaan u sheegaya xagga abaaraha ee bari waa in la eego waa inaan xagga galbeed wax walba lagu gurin waa inaan dadka la simo oo la aa la sawayo waa in marka xaggan galbeed wax la siiyana hadda way qoyaan iyagii xagga bari la eego oo weliba iyagu waa fog yihiinoo loo badiyo aada baad umahadsan tahay aada baad umahadsan tahay talabaad wax weeye tan nimanka kan dawladda ma is yiraahdeen majaxaabi
aad baad u mahadsan tahay qodobka waynu ka gudubnay, maadaama uu qodobkaasi uu ahaa qodob caawa oo dhan laga doodayay. Barnaamijku waa barnaamij aada u ballaaran oo aan jecelnahay inay shacabku ay dhinacyo fara badan ay ka eegaan. Abaaraa inoo yaalla, horumarkii dalka inoo yaalla, qodobo fara badan baa inoo yaalla. Runtiina hadda intii uusoo galay khadka taleefonka ee ka hadashay arrimaha siyaasiyiintana iyagana waa runtii waa qodobkaasina waa qodob laga hadlay caawa. Halo, mana maqlaysaa? magacaagii goobtaad ku sugan tahay? Ismaaciil oo jooga magaalada Hargeysa. Ismaaciil, ra'yigaaga iyo fikirkaaga muxuu yahay? waa tahay waa qodob muhiima. waan gartay. mar labaadkana waxaan jeedin lahaa in waxaan mar sabad ugu soo noqnoqdaana in la sameeyo qorsho ay dowladdu samayso laga gaashaano kareeyo abaaraha. waa dhab weeyaan. marka qodobka kale ah in khadsad la sameeyo dhexe haahey sanadkii dowladda dhammaaday markii abaaruhu gobolada galbeed ka dhaceen. sax. waa tii dowladdu samaysay kharash dhimis 300%. sax. marka maxay ahayd kharash dhimiskii wax lacag ku dhow 2 million oo wax kaayaba maogtay dadka lagu caawiyey. sax. marka waxaan markan xisaabinay waxay noqotay 80 million markii kharash dhimista 300%. sax. marka lacag dhan oo 80 million dollar ayaan alla mala maran lahayn halkaa Okay, okay. marka yacni waxaad leedahay yacni waxyaabo fara badan ayaa dhiman oo ku saabsan xagga kharash dhimista ah. ha wax fara badan oo lacag $80 million ha ayay noqotay markaan xisaabiyey 300 markii dowladdu kharashkeeda dhintay. sax. marka intaana wax kale la sameeyo sii hore la soo cadeeyo. aad baad u mahadsan tahay. daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij si toos ah u soo baxaya horumarka dalka, abaaraha iyo qurbajoog fara badan baa sanadkan runtii wadanka kasoo noqday oo doonaya in la fahantoodo in ay fikradahooda iyo ra'yigooda ay balwixii ay wadanka kusoo arkeen iyo tala iyo tusaale iyaguna ay ka qayb qaataan barnaamijkeenan. wadankii baa laynagala soo hadlayaa. halo, mana maqlaysaa? asalaamu calaykum. wacalaykum. aad baan kaaga qaaday. magacaagi goobtaad ku sugan tahay? mawliid aadan maxamed, waxaan ku suganahay magaala xeebeedka Berbera. mawliid, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. ra'yigaaga iyo fikirkaagu mawliid muxuu yahay? fikirkaygu waxaa laga hadlayaa sa ma aha horumarinta wadankaa laga hadlayaa. horumarinta wadankaa laga hadlayaa, abaaraha laga hadlayaa. ra'yigaagu waa ku furan yahay mawliid, kusoo dhawow. waayahay ra'yigaygu marka koowaad waxa uu yahay hadee la badankeeda leeyahay qodobka abaarahan ka hadlaya waxa weeyaan dee horta abaaraha bariga ka jira waa abaaro xun in wax laga qabto hadii la badankeeda leeyahay sidii galbeedko kale wax looga qabto in looga qabtaa bariga oo kale. sax. hadii alla badankeeda leeyahay iyadana in miisaaniyad laga sameeyo galbeedka kharashkii ku baxay isaga iyaga laftarkeeda lama soo badigo intaasaa ku baxay dowladdu may oran. sax. marka miisaaniyadna in la sameeyo leha dadweynihii loo sheega dee qaadaanka bixiyay intaasaa kharash inaga baxday galbeed hadii alla badankeeda leeyahay iminkana waxaynu caawinaynaa baribadana caawinaynaa. waa sax weeyaan. yacni waxaad leedahay dowladda ha soo bandhigto waxyaabaha si shacabku ay ugu sii dhiiradaan mar kale. ha si ay ugu dhiiradaan shacabku ay ugu soo dhiirsadaan inay bixiyaan lacag dambe dadkooda caawiyaan. waan gartay. magaalo xeebeedka waxaad joogtaa Berbera, bal ka wara horumarka dhinac kasta le ee ka socda magaalada Berbera. magaalada Berbera si fiican horumarkeedu si fiican weeyaan hadii alla badankeeda leeyahay saygeyga mid baan ku darsan lahaa in ciidamada xeebaha kale la xoojiyo sida Berbera oo kale la xoojiyo hadii alla badankeeda leeyahay sida kuwa Jabuuti isaga yihiin oo kale loo dhisa ciidamada mariniska aada loo xoojiyo. ha aada loo xoojiyo dagama ay tahay inagii dhaqaalaha ay tahay oo loo sameeyo gaadiid, loo sameeyo hub difaac, loo sameeyo badahoo kale hadii alla badankeeda leeyahay taana waan ku darsan lahaa ra'yigeyga. aad iyo aad baad mawliid u mahadsantay. aad baan ku salaamaynaa. salaamullah caleyk saaxiib. aad baan ku salaamaynaa. haddaba
daawadayaasha qiimaha ay qaayaha leh waxaan kulba qolka sateliitkan wada xiriireynaa dhinaca codka iyo in sawirka iyo in dhinac walba si walba waxba usoo baxayaan maadaama televishinku scandinavianka joogo sateliitku inoogu xiran yahay magaalada hargeysa ayaa waxaan rajeynayaa muwaadin kale aan ka qabano hallo asalaamu calaykum fardal mar waxay ku xidhin walaala kugumaan xidhin ee waxa weeyaan barnaamijka in runtii horumarkaynu ka hadlaynaa awal halkeed ka soo hadlaysay mayahay anigu mucaarad mayahay ha igu xidhin telefoon xaafidad baan ahay may mucaarad iyo maxaafid ba labadaba u furan yahay televishinka qaranku ye waxaan kuu sheegayaa ha nimanka kan ku biray xusbigaana mucaaradka ah ha wax weeye wax allaale waxay ka dhibayaan kulmiye ma ay jirto isagana waxay tarayaan ma jirto waa run sababtoo ah waad arkaysa siday isyaahdeen ugal laakiin waxa jooga nin ilaahay inagu alhumeeyey ayaa kursiga maanta ku fadhiyaa sax ka kale ee la doortayna wax weeye jabkiisii waa dhab markaa wax weeye waxaan la leeyahay hebel baa ku fa muxuu ku faanayaa waa la yaqaanaa waa xibsi muxuulaa la yidhahda aada baad u mahadsan tahay walaasheen aada baan uga xunnahay barnaamijkeenna maadaama uu saaxiibayaal uu life uu yahay mid baan idinka codsanaynaa in aydoon haddii caawa oo dhan aynu wax aan jirin aynu iskaga hadalno oo aynu caawa oo dhan barnaamijkeenna aynu ka dhiganno in aynu shaqsi uun caawa oo dhan aynu ka hadalno waxba macno ma samaynayo si qurux badan oo fiican oo qurux badan horumarka waddankeenni maxaa inal haddana doorashooyin baa inagu soo socda abaaraha sidaynu ka yeelna waxyaaba fara badan baynu u baahnay inaynu isla qaadaa dhigno hallow mana maqlaysaa hallow asalaamu calaykum salaam salaam waraxmatullahi barakaatu magacaagii goobtaad ku sugan tahay magacaagii goobtaad ku sugan tahay waxaa ka soo hadlaya magaalada burce gobolka togdheer baan kasoo hadlaya saar ra'yigaaguna muxuu yahay guna wuxuu yahay in gobollada bari ee waxaan kuuri jilicsane hadda imika waxaan kuuri abaara baan iga jiraa in la caawiyera in la caawiyaad ku talinaysaa in la caawiyo gurmi degde oo maiyo lagan si hagerleya waxa kuuri waddanka wax loogu qabto absolute oo mar ka waran abaabul noocee baa ka socda gobolka tog dheer sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen waawa abaaro baan baga jira hadday tahay xagga bariga iyo hadday tahay xagga galbeedka waa barigu hasii xumaadee marka ee dadka gobolka reeb tog dheer reeb bucaara waxaan kula talinayaa inay iyaguna si ciddii kasoo jeediya ciddii joogtaaba in gobolka waxa kuhiyuna dadka abaaruhu hayaana jirasa inay caawiyaan sax aada baad umahadsan tahay aada baad umahadsan tahay tog dheer baynu ka tegaynaa halloo mana maqlaysa adiguna asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullah magacaagii goobtaad ku sugan tahay cali aada baan kuusoo dhaweynayaa mujaahid cali kaariye aada baan kuusoo dhaweynayaa kusoo dhow telefishinka qaranka ra'yigaagu muxuu yahay cali barnaamijka mala socotaa mise waan ku yar sharxaa waaya cali maxaad kusoo kordhinaysaa inkastoo xilliga la guura lagu jiro laakiin qoladeena qufajooga waxaan kula talin lahaa in arrintaa la siiyo indha dheeraada oo meel kastoo la joogo la taraygareeyo intaani waxaanu dhicin ka hortagu uu ka wacan yahay wax qabashada dalidaa waa dhab marka wixii dhacaan haddii uu la hababaro way yar adag tahay deenta dhiciska baa birta loo soo sidaa ayuu dhintaa waa dhab weeyaan marka waxaa qurux badan inaynu yeelano inaynu sanduuq sameyno quladeena dibaddu oo ka hortaga aafooyinka lagu magacaabo ama abaar ha ahdaan ama wax kale oo ilaahayna kuma keenay ee kamaba dhacaan dabaarun bayna kena dhibtee haddii xitaa haddii roobka ilaahayna ku dhibo iyada lafteedu waa aafo dabiiciya waa dhab marka hal dollar oo lagu fido sanduuq yar wax alaaga wax ka dhibima ma jiray waxaan oran lahaa qaarad walibana in waddan waliba inuu arrintaa xoojiyo oo aad adinku noo dawdaan
absolute. Qof kasta oo mas-uul ah oo jooga ee Soomaaliland oo jooga qurbuhu inuu ka horreysiyo mas-uuliyadda waddanka ta xisbiga. Dadkiiba haddii abaar iyo dhibaato ay haysato yani waxba xusbi kama gelina, dadku biyay u baahan yihiin iyo raashin baad leedahay. Biyay u baahan yihiin iyo gurmad degdeg ah. Marka waxaan oran lahaa biyahow qurba joogow aadan waddanka waxu loo taraa, laakiin waxaad na moodaa in waxyaala badan oo hadalku waa duumin xitaa. Marka rasmiga waxaan oran lahaa oo dhiyaho bal dib wadaniyadda haloo xoojiyo. Kama hadlay hadda wadaniya, wadaniyaddan ka hadlaya dib haloo xoojiyo, ha la isku duubnaado meel kastoo la joogo. Danta guud ta gaarha laga hormariyo, ninka dib ha loo dhigto balto kuwa wixii magaraansa inay ama xisbiya ama waxaas dib markaa taagan ee dhibaato ah oo laga qabto waxaa soo socdana loo sii diyaar garoodo. Marka Cali, haddaan su-aal ku weydiiyo, habkan waxaa tiri waa in la bilaabaa sanduuq ay qurbajoogu ay ka mas-uul yihiin. Marka sanduuqa waxaad leedahay waa mid hor ilaahay ah oo dad muhiimana gacanta loo geliya. Waa mid hor ilaahay oo dhaha dad muhiimana gacanta loo geliya oo arrintiisuna inay cad tahay waxa lagu qabanaya ay tahay wax ka qabashada wixii aafa ah ilaahayna kuma keenay ee dhaca. Aad baad umahadsantahay Cali. Wax kale aad ku darayso ama fikir kale? aad baad Cali umahadsan tahay. Aad baan kuu salaamaya Cali. Daawadayaashada qiimaha iqaayaha le barnaamij si toosa usoo baxaya oo ka hadlaya horumarka dalka, Cali oo degan wadanka Holland ayaa waxa uu aada ugu nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay inay shacabku wadajir ay wax ku gooyaan. Halo, mana maqlaysaa adiguna? Magacaagii goobtaad ku sugan tahay? Ra'yigaaga iyo fikirkaaguna muxuu yahay? Life baad ugu jirtaa. Waan ka qayb qaadanayaa arrintan. Aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa nimada loo gurmado oo saa maaragtay ay sheegeen dadkii iga horreeyay in la sameeyo maaragtay dad dad wadaadaa ama dad wanaagsan oo wax loogu hagaajin karo. Waa tahay waxaad soo baxay ninkan la yiraahdo cabdimaalik ku socon doon barnaamijkan kaalmee kuwan oo kale. Ninkaasoo kale ummaddii baa jeclaatay, waa aragtay waxa wanaagu sameeyey, horumar badan buu deegmaganaasha dadka masaakiinta u caawinayay, istusii dadka wax haysta dadkan wax haysta. Marka sidaasoo kale in la sameeyo dee urur weyn oo dad wanaagsan gacanta ku hayaan oo qurbajoogu dadka wax haysta maaragtay bilooda wax ku diraan oo la caawiyo dadka masaakiinta. Aad baad umahadsan tahay. Bal waddankii baan isagana fikir kale ka qaadanaynaa. Hallo, mana maqlaysaa adiguna? Hallo, dalkii mana maqlaysaa? Daawadayaashada qiimaha iqaayaha. Hallo, waa ku maqlaynaa, mana maqlaysaa? Dalmar, waa ku salaamay. Dalmarow, aad baan kaaga qaaday khadka taleefankan ka wada socono TV-ga ha iska dhegaysanin. Waa ku maqlayaa, ra'yigaagu muxuu yahay? Rayigaygu waxa weeye walaalo, waa ku maqlayaa walaal TV-gas. Maxay hayso abaarahan iyo aafada ma walaal ka hadlaya dhacay? Waa tahay. Marka waxa weeyaan insha allah ilaahay ciidka raxmad qeyrkata inaga siiyo. Sax. Marka walaal insha allah waxaan rajeynayaa walaal, maxay haytay dee dadkan, maxay haytay dowladda, waxaan ka codsanayaa dee inay cidhibu saaraan
dalka maxay tahay abaaru ka dhaceen. Absolute. Magaalada baad joogtaa, magacaagana maad sheegin. Walaal maxay tahay, waxay dhacasho musibsi, waxaan joogaa magaalada Burco. Caasho oo joogta magaalada Burco oo soo jeedinaysa in indha gaara lagu hayo qurba jooga, maxaad soo jeedin lahayd arrimaha abaaraha inay kaga qayb qaataan? Walaal maxay tahay inay maxay tahay gacan ka qaataan, inay gacan maxay hayto muhiima ay maxay tahay ka geystaan daafada iyo abaaraha. Laban wadankeena waad ogtahay inaynu ku dhisannahay maxay haytay miyi caalamka ku dhisan yahay, waa la ogyahay, Afrika yeeshe waa la ogyahay. Waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa dhab. Sideebaa looga dareemayaa Burco in abaari ay waddanka ka jirto? Maxaa dareenka dadka ka waran? Haa, waa laga dareemaya, waana la ogyahay in aafo xumi dhacday. Runtii runtii waxaan ka codsanayaa dowladda iyo wixii deejin ugu yaalla waddanka iyo caalamkaba, waxaan ka codsanayaa iyo Somaliland, Somaliland ahaan, inay maxay haytay dadalka ay gacan ka geystaan oo dadalkooda ay maxaytay soo kiciyaan oo maxay haytay ay dalkooda dee difaacaan abaar iyo wax kastoo dhacaba. Aada baad u mahadsantahay Caasho oo kasoo hadlaysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa barnaamijka ka qayb qaadatay iyadoo fikirka abaarahana runtii si aada uga hadashay. Daawadayaashada qiimaha iqaayaha leh, barnaamijkan ayaad ka qayb qaadan kartaa meel walba oo daafaha caalamka aad joogtid adigoo mawduuca barnaamijka ku ekaanaya. Halo, mana maqlaysaa adiguna? Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullah, kusoo dhawo telefishinka qaranka. Dalmar, aad baan ku salaamay adiga iyo dadiyeyaasha barnaamijkaba. Aad baan kaaga qaadnay, kusoo dhawo. Magacaagay goobtaad ku sugan tahay? Walaal, magacayga waa Mahdiye Maxamed Ibraahim, waxaan ku suganahay magaalada Baarliin, waddanka Jarmalka. Ra'yigaagu muxuu yahay? Waa ku maqlaynaa walaal, ra'yigaaguna muxuu yahay? Walaal, ra'yigaygu wuxuu yahay, horta ugu horreyn waxaan u ducaynayaa dadkan abaaruhu ku habsadeen shacabka reer Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay ku sugan yihiin, ba in Ilaahay abaaraha ka dulqaado. Waa run. Oo roob iyo raxmad khayr qabta Ilaahay ugu bedelo. Sax. Marka labaad, waxaan odhan lahaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxaa ugu baaqi lahaa inta ay iska dhaafaan xisbiyada iyo ololahan doorashooyinka iyo inta waxa la iska daayo, dadkan abaarayaan ee xoolahoodii maranayaan in loo soo jeesto, oo sida wiilkii iga horreeyay uu sheegay in sanduuq loo sameeyo caawimo ah oo loogu hagaajiyo wixii lagu caawinayo, inkastoo dee bini aadanka Ilaahay gacantiisuna ay deeqdo aynaan inagu waxba deeqsiin karin. Waa run weeyaan. Marka anigu talaakaasaan ku raaci lahaa in dadka sameeyaan sanduuq loo sameeyo oo dadka la caawa, la iskana daayo in lagu mashquulo waxyaalo kale. Waxaan madaxda dalka kula talin lahaana inay dadka waxan ay ku mashquulinayaan iyo howlahan ay ku mashquulsan yihiin intay hal mar ka jeestaan ummaddan tawaalaysan ee dhibaatadan ay caawiyaan ay u jeestaan. Aad baad u mahadsantahay, waa fariin aad u culus oo aad u marisay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Cid walo ay arrimahaasi ay khuseeyaan, aad baan ku salaamayaa. Caweys wanaagsan baan ku leeyahay. Aad baa u mahadsantay walaalka Darmal, mid lamid ah daawadayaal. Barnaamijkeenan ayaa tala iyo tusaale, runtii muwaadiniinta daafaha caalamka meel walo aad joogto barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaa adigoo ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo tala iyo tusaale intaba barnaamijkan kaga qayb qaadanaya. Halow, mana maqlaysaa adiguna? Halow, magacaagii goobtaad ku sugan tahay? Walaalaa, waxaan kaala hadlayaa maxay tahay Iswiidhan baan kaala hadlayaa, xalee Ruqiya Cabdiraxmaan. Ruqiya oo joogta waddanka Iswiidhan, Ruqiya, ra'yigaaga iyo fikirkaaga adigana muxuu yahay? Waad maqlaysaa dadkii ka horreeyey. Walaalaa, aniga fikirkaygu wuxuu yahay, subxaana allah, walaalo waxaa dhacaya abaaraha jira walaalo, tv-yada ka arkayna, aynu dadkeenii ka arkaynaayo, yacnii de gurmad abaareed baa jira. Waa run. Run ahaantii walaal, waxaan anigu aad aan ka codsanayaa dadka Soomaaliland u dhashay ama xusbi ha noqdo ama mucaarad ha noqdo ama muxaaf ha noqdo ganacsada ha noqdo arday xitaa qalinka qaato iskuul dhigto oo nusaaxa qaata ha noqdo qurba joogteena ha noqdo inaynu waalidadkeena u gurmano aynu wax kasta oo aynu dhulka haynaba aynu iska dhigno oo haydo mowqifkeena mid ka midaysan sidaynu waalidadkeena horumar u gaarsiin lahayn oo dadka dhibaataysanayna wax ugu qaban lahayn oo inta aniga waxaanu dhicina wax ka hortaga oo meel inoo sii yaalla ayay jiraan ayaa aniga ila qurux badnaan lahayd. Marka waxaan walaal ka codsanayaa in dowladda iyo mid kastoo ay maqlayaba aan u sheegaya walaal inay dadkan si dhaqso ah walaal wax loola qabto. Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Waxaa noo socda barnaamijkeenii live-ka ahaa tala iyo tusaale iyo hoga tusaale intaba. Runtii abaaruhu adduunyada waxyaabo fara badan aafooyin kala duwan ayaa ka dhacaya, hadday tahay dhulgariir, hadday tahay dhinaca duufaanada, malaayiin qof ayaa ku guriya waayey waddanka Haiti. Runtiina abaaruhu waa wax inagu soo noqnoqonaya,
وانا وحب ان برنامج انه كسميسنا سيده عاوه وكله سي انه فكره يتلوين يتصالوا وهلا انتبه هلو من مقلي صادقنا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله مقعك قبطك تسوغنت هاي عبد الرساق عدك سمي عدى ان تليفونك اسكحد او سي عادي ان وضع هذا ما دام ساتليت ومريا عدكو سي فسيح النقضة ولا البي مغلسة هدانكو مغلى يا سفيعا ولا الان وحن نمان بلشغ غيرتو مالي لان او دن ان مركو اوغو الرئيسة الهي او بريا انو اباره كتش بيو ومدى خير قبنا سيو صح ان talaahana walaal waxaan soo jeedin lahaa in dabad iyo gudaba loo kaco si karanimo ay ku jirto oo loogu gurmado dadkeena filisanaya abaaruf hayaan sax gaar ahaan dadka qurba jooga ahay inay iska xil saaraan meel kasta oo ay joogaan oo ay sameeyaan duuq dhaqaale si loogu gurmado dadka abaaruhu ay hayaan waayo wax kasta dowladda haddii aynu ku eegno waxa jira waxyaabo badan oo culaysa oo dowladdu aanay qaadi karin markaas in dowladda iyo maxaan ku rahay dadka shacabka labadu waa isgarabsadaan gamca wadajir ayay wax ku gooyaan sax markaa kuleyan ra'yiga waxaan ku dari lahaa inaynu ka bilowno halka aynu inagu joogno sanduuq dhaqaale in la sameeyo waddan walba qudba jooga jooga ee reer somalilan ay maxaan ku dhahdaa ay sanduuq dhaqaale sameeyaan sida ugu degdega badanna arrintaas looga howli galo aad iyo aad waa fikir aad iyo aad wanaagsan markaa imisaa jeclaan lahayd in lagu bilaabo bishiiba ama qofku inuu ku rido marka ugu horeysaba tusaale ahaan imika markaynu inagu sweden oo kala joogno haddii qofku uu bixiyo $300 waa $30 wey waxbay u taraysaa dadkeenii dhibaataysnaa ee abaaruhu ay hayeen waxay ila tahay inay wax badan ay ka dabooleyso $30 marka lagu dhufto ilaa 10,000 baa lagu qiyaasaa somalilanderka degan sweden iyo ummadda kale islaamka ah haddii weliba ay dadku aada ba u jecel yihiin inay ka qayb qaataan waxyaabaha khayrka ah muslimiinta kale xataa haddii loo bandhigo waxa weeyaan wax badan bay soo xaroonayaan marka waxaad leedahay arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan ha loogu dhaqaaqo aad baad muhtaar umahadsan tahay aad baan ku salaamaynaa salaamullah calayk daawadayaal barnaamijkeena ayaa bal dhinacay sacuudi arabiya hallow mana maqlaysa adiguna halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullah kusoo dhawo telefishinka qaranka qaranka waxaan kusoo hadlayaa wadanka imaaraadka carabta magacaaguna magacayga cabdifataax baa leeyahay cabdifataax oo jooga wadanka imaaraadka cabdifataax barnaamijka waad la socotaa barnaamijka waan la socdaa waan ku darsanaya ra'yigayga iyow arrintan abaaraha haddii aan ka wada hadalno horta inaan dadkeena soomaaliya inay fahanto in cimiladii adduunka isbedeshay waa gartay cimilada adduunka hadday isbedeshay wadamada ama horaha wadamada hore u maray ama wadamada dee maaragtay dunida saddexada way ka wada diyaar garoobeen waa run marka innaga waxaan moodaa qoradeena dowladda ama wasiirada ama ninkii dee maaragtay gacanta la gala dowladda in ay meelo boosashino gaara aa loo abaaro waan gartay oo ma arkaysid dee miisaaniyadda ama ma inta barnaamijyada ugu badan ee dowladda inay xaggan uma badna abaaraha ama xagga beeraha ama xagga xayawaanaadka inagoo xagga sarwadda xayawaanaadka dee aan adduunka ugu sarreyno waa dhab markaa waxaan u baahannahay in ay saarno culayska oo laga diyaar garoobo oo aynu maaragtay dee tamarta saarno xagga beeraha ama xagga biyaha joojinta oo aan dee maaragtay raxmadda ilaahay waa la sugaa qolo waliba way sugtaa qolo waliba maaragtay way sugaysaa raxmadda ilaahay waa dhab markaa raxmadda ilaahay waa sugaynaa hadana inaan maaragtay diyaar garoobo haa haa kuwalaal ku jir waa wax yar buu inaga yara go-ay laakiin ku jir soo bilaabo markaa fikirkii inaga yara go-ay ma ogtahay axmed ma axmed isu walaalo inanka imaaraadka axmedow waad ii tirin miyaa haa haa
واتهاي ولي داو ديال واحد نوصي سعودة برنامج كيني او رنتي واحد ير انا قال قاي انا با كوتشي راخذ كالتليفون كامارات مقعاقي ورنتي مركي ورا وادي شكت عبد الفتاح عبد الفتاح رنتي حق ساتليت الا ديال انا قاتمي وانا غير قاي هلكي كسي ود مركا فكر كاغي راي كاغي كسابسنا ارنتا اباره اي سيده لوغه هرتغيو مركا واحد انا كدرتن لها ان هرت دولتي برنامج كاي كدرتو او اي هلكي كدغ سانو وزارد ارمها دبدا اما اورينو ان ولا استصار انه ما عرفت لان هاي دور اعتراف الغادرين صح قدرت اعتراف ايوه كان واحد احيالا صح ان حولها لبدايه حولها وايد يو يو كنت انا حريص ان بدي حق هذا الله حقي الله اعتراف الهين وانه ما عرفت هنا اللي هو ما كان اللي هو حريص انه ايو الهينا انه نحريسنا يا رنتي هو فكر ادي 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 وين وين ها وين مرحبا انا وين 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 daawadayaasha ee qiimaha iyo qayaha la barnaamijkeenan ayaa imkana waxaan ugu dagaalaynaa qaybaha kala duwan ee saadka warqabtaan wasaaradda dawladda Soomaaliland hadii goor waxa ay ku tala jirtaa in uu wadanka horumarkiisa haday tahay dhinaca in wax soo saarka haday tahay dhinaca dalaga beeraha ee dadweyna farabadan ayaa caawa halkan fikrado kala duwan ka soo jeediyay oo ku saabsan sidii abaaraha laga yeelaha saadka warqabtaan arrimahan aafada ee ilaahay oo hadii goor uu bini'aadamka ku keeno hadii goor haddii aragtaan dhul gariir waxaad aragtaan duufaano in habeen wal waxaad arkaysaa wararka caalamka intaas oo kun oo qof oo ku dhintay in dabeylo ku soo jabay intaas oo kun oo qof oo ku dhintay dhul gariir intaas oo kun oo kun inaga runtii waxaad moodaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu inaga nabadgeliyo dhul gariirka iyo aafooyinka kale laakiin hadii goor in uu ay aad u badantay in roobku waqtiyada qaar ay inaga yaraadaan dow barnaamijkan ayaa waxaan ku qaadaa dhigaynaa arrintan soo noqnoqonaysa ee aafada in aafada abaaruhu sidee ayaynu mataqaana uga hortagi karnaa fikrado fara badan ayaa caawa halkan ka dhashay ee waxaana la isku raacay oo dad badan oo waliba dadka qurbaha u badan iyo wadankiiba in markaas sanduuq ay waliba sameeyaan dadka in degan qurbuhu fikirkaas ayaa hadaba dad aad u badan ay runtii ay u riyaaqeen dad aad u badan oo aan u soo gelinay ay u arkaan inay macquul tahay haddaba marka la yiraahdo dhaqaale la ururinayo waxa loo baahan yahay kalsooni fara badan iyo is afkarad aad u ballaaran marka sidaba jeclaan lahayd in sanduuqaas oo kale lagu yegleelo bal qofba wadankii ka soo hadlaya halo ma maqlaysa oo maqlaya magacaaga goobtaad ku sugan tahay walaal buraaga waxa ku dhalan lagu sugan ma hada fikirkaagu walaal muxuu yahay صح marka en sida waa dirti la shigeeyo soo saaraa oo soo allay marka wadanku wuxuu baahan yahay horumar horumarkeena oo la dhaacayna oo la suugna awa bilowna sidoo hore mar bal samayn yahay kawo horeeyo ku dhinaa wana anuu aad baad magacaagana ii sheeg waa xal garba la galay Cali Daahir oo jooga gobolka Togdheer magaalada Burco Cali aad iyo aad baad u mahadsantahay runtiina marka waxaad leedahay sanduuq hal la sameeyo heer qaran ah oo lagaga hortago aafooyinka arrimahan oo kale markay inagu yimaadaan ah markastaba in dibaatooyinka oo kale lagu hortaginaayo waxa qurmar walba waxa arrimahan dhacaan baa waxa lagu hortaginaayo aad baan ku salaamayaa aad baan ku salaamayaa dawadashada qiimaha iyo qayaha le barnaamijkeeni ayaa hadda waxaan ugu dagaalaynaa qayb kale saadka warqabtaan arinta dalaga beeruhu waxa weeyaan waa arin dad badan ay hadii gora is weydiyaan dhinaca wax soo saarka bulshadeenu inay aad u hooseeyso dhinaca wax soo saarka dalaga beeruhu hadaba warbixin kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan oo wadanka Soomaaliland ka hadlaya in xataa basasha la soo dhoofiyo oo wadanka qurbaha laga keeno bal hadda horta waxaan jecelahay barnaamij yar oo hordhac ah oo ka sheekeynaya wasaaradda beeraha Soomaaliland inay ila yara daawataan oo ka hadlaya
arrimaha horumarka dhinaca beeraha iyo dowladda horumarka ay ka samaysay intaba marka kuwad sidaa iyo daawasho macab waana isu soo noqonaynaa barnaamijka markii hore xoga aad bal fahamtaan arrimaha dalagga beeraha ee wasaaradda waxaana ku jira madax horan ugu soo shaqayn jirtay laakiin bal inaad dhalac bal inaad daalacataan ay ugu talagalay sida uu u socotay dalagga beeru sidaa iyo daawasho macab wasaaradda beeraha ee somaliland waxaa hadafkeeda siyaasadeed ku suntan yahay inay cunto ku filan u hesho somaliland taas waxaa lagu gaari karaa sida ay qorsheynayaan in bulshada beeralayda la baro aqoonta wax soo saarka iyadoo laga caawinayo cilmiga beerashada dalagyada iyo adeegyo ay ka mid yihiin baliyo barkado daawooyin daagag lagu sameeyey hakinta biyaha iyo carrada nafaqada leh wasaaradda beeraha ee somaliland waxay culayska saartay muddadii 5 sano ee dowladda madaxweyne siilaanyo ay tirada dalka gacanta ku haysay sidii loo hakin lahaa biyaha islamarkaana loo daryeeli lahaa carrada nafaqada leh ee dalagyadu ay ka soo bixi karaan wasaaraddu waxay xidhay dhul ballaaran oo ay mashruuc tijaabo ahaan loogu xidhayo biyaha dooxaargeysa si ay u yaraato ciid guurka meelo badan oo beerleydu ka faa'iidaysan lahayd wasaaradda beeruhu waxay samaysay daagag lagu hakinayo meelaha biyoshubku ku xoogan yahay wasaaradda beeraha doorkeygu wuxuu yahay horumarinta iyo fulinta siyaasadda beeraha shuruucda iyo dhaqangalkooda si loo kobciyo wax soo saarka dalagyada wasaaradda beeruhu waxay dhaqaalaha guud ee dalka kusoo kordhisaa 8-15% dhulka wax laga beeri kara somaliland wuxuu yahay 10% sidaynu ognahay kolka laysku soo celiyo dhulka somaliland guud ahaan wuxuu yahay 730,600 oo kilomiter oo isku celisa square marka inta aynu wax ka beeri karnaa ee wax laga ama laga beeraaba waa 10% xilliyada roobku waa 2 jeer oo gu iyo dayr gugu waa abril ilaa juun hase yeeshee sannadahan dambe dhowrkan sano ee dambe xilligii roobka badani dii jiray oo ahayd bisha abril waxaad moodaa inuu ka guuray u wareegay bisha may waa tahay daawadaashada qiimaha iyo qaayaha leh runtii barnaamijkeenna dalagga beeraha oo aan hordhac yar uga dhignay barnaamijkeenna ayaa waxaan jecelahay iminkana in aynu bal u gudubno dhinacii khadka taleefanada iyo shacbi weynaha walaasheen waxay inagala soo hadlaysaa magaalada Bristol ee waddanka boqortooyada Ingiriiska halow mana maqlaysaa magacaaguna muxuu yahay sahara kusoo dhawo telefishinka qaranka sahara muxuu yahay ra'yigaagu walaal anagu ra'yigaygu waxa weeyaan abaaro badan baa somaliland ku dhaca oo inagu soo noqnoqda marka anagu waxaan odhan lahaa roobka ina hera anagu waan tegay holidaygii 2015 inaan tegay somaliland roob baa da-aya biyihii si roobka xawliga u da-aya biyihii dadna way inaga tegayaan iyagoina wax maraafacaada ka samaysan oo inaan biyihii xirin sida kilinka shanaad oo kale biyihii way xidheen manafacaad bay kasoo saareen beer ay kasoo sameeyeen raashin ay dadku ay cunaan bay uga soo baxay xoloodahii raashin baa uga soo baxay dhulkooda uu qurux badan yahay oo dhul qurux badan oo greena weeyaan markaa dadki oo dhan mitaba caasay dhulkii geliyeen markaasaasoo kale anan u odhan lahaa roobka inoo da-a amba dhowrki bilood mar inoo da-a amba sanadki mar inoo da-a aynu ka dhiganno maxay ahayd aynu xiranno oynu biyaha joojisano biyaha inaga tegaya dan manaafacaad aynu dhulkeenni iyo dadkeenni iyo xoolaheenni aynu uga soo saarno oon tacab gelinno marka markii aad waddanka tagtay waxaad aragtay biyo fara badan oo badda ku shubmaya anigu waxaan tegay 2015 holidaygii baan tegay deenna waxaan arkay roob baa da-ay hargeysaan tegay roob baa da-ay roob badan baa da-ay roobkii badnaa ee dhibcaha waaweynaa wuu da-ay
isla maalintii dambe dhulkii wuu qalalay, biyihii way iska tageen, daraygii buu kusoo noqday dhulka, biyihiina waxba lagama qabsan, biyihii sidoodiba ku socdeen. Marka biyahaas oo kale haddii la joojiyo oo meel lagu xidho oo maxay ahayde dee tacab la geliya, wax kasta tacab u leeyahay. Marka waxaa la yidhaahaa tacab bacda raaxo, marka tacabtii dabadeed raaxayso. Marka biyaha haddii la joojiyo oo la xidho, biyahaasi manaafacaad badan bay dibi noogu soo celin lahaayeen, iyagoo kayda inoo yaalla xoolaheenni baa ka cabaya, beeraynu ku samaysan lahayn, beerahaasi waxaynu ku beeran lahayn waxyaala xoolaha faa'iido u keena iyo dadkaba faa'iido u keena, dhulkeennana qurux soo geliya oo qurux bata ayay noo noqon lahaayeen. Marka waxaan odhanaa biyaha socda ee kolku roobku da oo iska yaacaya aynu qabsanno oonu xidhanno biyaha, haddowna manaafacaad fooga aynu samaysanno. runtii aad iyo aad baad u mahadsantahay dadweyne kalena iyaguna uu ka qeyb qaadanayaan oo barnaamijkan caawa aan ugu talagalnay in ay arrimaha aynu ku qaadaa dhigno, maadaama barnaamijkeenin uu yahay mid si toosa usoo baxaya, maadaama uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay inay shacbiweynuhu runtii ay fikradahooda iyo ra'yigooda intaba ay ka dhiibtaan, ayaa waxaan jeclahay in aan imikana bal qolka studiyaha aan la xidhiidho iyada oo runtii waxoogaa yaro qadar uu inoo dhiman yahay ilaa 5 daqiiqo ah. Barnaamijkeenan ayaa waxaan kusoo qaadanay qodobo kala duwan oo aan ugu talagalnay in shacabku ay runtii kaga faa'iidaystaan, ra'yigooda iyo fikirkooda ay kusoo dhiibtaan, iyadoo aan qodobka ugu muhiimsan ee caawa barnaamijkan aan lafdhabarta uga dhignay uu yahay arrimaha soo noqnoqonaysa ee aafada abaaraha. Runtii abaarahan aada arkaysaan had iyo goor waa kuwo ku dhufta deegaanada marka ay dadka xoolo dhaqatada ah ay ku nool yihiin. Fikrado kala duwan ayaa yimi oo odhanaya inanba imka khadka telefoonka Bristol nagala soo hadashay oo markaa iyaduna fikirkeedu soo jeedisay in biyahan faraha badan ee badda gelaya la xidho oo loo sameeyo dhaamam waaweyn, hadhowna dadku ay ka manaafacaadsadaan. Abaaruhu waa dhowr nooc. Abaarta ka dhacda Soomaaliland had iyo goor waxay u badan tahay abaarta marka ay roobabka guga iyo dayrtu waqtigooda aanay ku iman, iyadoo ay dad aada u tiro badani ay aaminsan yihiin haddii si wada jir ah loogu hirgalo in ay dhici karto markaa in abaarahaasi ay noqdaan kuwo markaa dadweynuhu ay ka hortegi karaan. Ama baan odhan karno waa la hawl yareyn karaa dhibaatada iyo dhaawaca ay abaarahaasi ay ummadda iyo dalkaba ay usoo jiidayaan. Qodob kale isaguna dadku ay aada caawa uga hadleen oo ah in la sameeyo sanduuq dhexe oo ay bulshadu ay iska leedahay oo marka ay abaari dhacdo aan loo baahan in la yidhaahdo qaadhaan hala soo ururiyo iyo dadku hasoo caawiyaan dadka tabaalaysan. Sanduuqaas ayaa waxaa soo jeediyay dad aada u fara badan oo qurbaha ku nool in bil walba lagu rido amaba qof wal oo Soomaalilandar ahi uu ku rido sanduuqa $30 si markaa haddii 100,000 oo qof ay ku ridaan ay u noqoto ilaa $30 million oo dollar amaba ilaa $20 million oo dollar. taasina macnaheedu waxa uu yahay in ay halkaa gurmad aada u xoog badan ay dowladda iyo qarankuba ay heli lahaayeen. fikraduhu aada bay u fara badan yihiin. dadka dhibaataysan waa dadkeennii, dadka ay xooluhu ka leedeen waa dadkeennii, waana barnaamijyada loo baahan yahay in shacabku ay ka qeyb qaataan isla markaana fikrada iyo ra'yiyo kala duwan ay usoo dhiibaan. intaba barnaamijkeenna ayaa qadarkii ugu dambeeyey ee telefoonada aan kusoo gabagabeynaynaa, iyadoo aan rajaynayo in uu barnaamijkeenan caawa uu faa'iido fara badan iyo waxyaabo fara badan iyo aqoon isweydaarsi fara badan uu ka dhashay. haddaba qodobka kale isaguna aadka u muhiimka ah ee barnaamijkeenan caawa lafdhabarta u ahaa waxaan jeclaa oo aan aada uga hadalno bal waxyaabaha qurbajoogu ay kusoo arkeen dalkii amaba ay jeclaayeen in wax laga bedelo ama wax lagu kordhiyo. si kastaba haatee barnaamijkeenii ayaa guntii gabagabadii soo gaadhay oo inoo soo taxnaa caawa ilaa iyo 10:00 fiidnimo waqtiga Hargeysa, iyadoo aan barnaamijka u barnaynay warka caalamka ayaa iminkana waxaanu gudagelaynaa barnaamijyadeeni kale ee telefishinka qaranka Soomaaliland idinku talagalay. caawa go-aamada halkan kasoo baxay ayaa waxaa laysla afgartay in cali iyo asxaabtii kale, cali oo Holland jooga iyo asxaabtii oo dhamma, waxa ay caawa ay soo jeediyeen in la sameeyo sanduuq dhexe oo ay qarankan iska leeyahay. wax adagna maaha, dadku waxay moodayaan wax adag marka la yidhaha sanduuq hala sameeyo adduunku iminka sistemku lacagta siyaabo fara badan baa lagu ururin karaa haddii dadku ay usoo wada jeestaan isla markaana ay go-aan ku gaaraan inay arrinka ka midha dhaliyaan oo ka midha dhalin karaan. hallo, mana maqlaysaa? magacaagii goobtaad ku sugan tahay? waxaan ku suganahay dalka Holland. magacaygu waa maxamed cabdoole dhibeel. maxamed, aad baan ku salaamayaa kusoo dhawo telefishinka qaranka. horta dee ilaahay abaaraha faadidu waxay naga hayo. ilaahay naga hayo, aamiin aamiin. ilaahay wadankeenana ha ka dhigo wadan nimcaa oo nabad iyo caan lagu maalo weligii yaalihii run
وانا في عطينا صندوق سمي صنوع ودغالها ديدتك اينو مارتين تينو ميلدي قنو اينو وطرق اللو وحي مصيبة كستوي نوت ما دي الى هاي نوما كينا ودي كينا مصيبة نوما كينا عم برابا نغطو عم بحن نغطو تكلو راب العالم وعدبوي يان لكن بالمرو وحن قرن يانو والله مركان يرين هرقيسة انت انو قبح انو وقوي جيدة وقوة شقا واتهاي ومش هساوي استكتب مركروب دو دير توكلا بي يو ادركتو يو دمشي يو بحي يو اسكو بحي يو نمعادي حولي اي ساو وشوغان طاير كنو مقاري شوحاليا بقوي قبل لو باورو بحان واتهاي ما انت ادركتي ماركتو يو قاري نعضيه يو وحكتال وطيق يو طاير كبا ملك استمريا وادب ومدي لغالي لهي سيئة دي انا ناسب سعادة هذا العرقابين هو قنتتو لاسعانون هو قنتتو اوضل هو قنتتو وسيارة دمينة لغالة لغالة بويدها لغو داميو ماها وادب دلك الضبالة دلك الهوين هورت ايقونا اينو وذي تشوغي لغالة هاي ايقونا صندوق اينو بالعمان اينو وروحا وحا نغو ترق ليتا سوكون قد دا اينو نسوسي ديبنو اينو نقود دابارها بقود انساحنو اينو سمينو وادب marka ilaahay wadankeen waxay naga hayaa baaraha maanta meesha ugu darnayd ka dhacaysa walaalta bariga laabsanaag ka dhacaysa oo dhulka ugu nimcada badan waxay dhahayaan waa markii go'aansan dawladda Soomaaliland weydiisana bay ilaahay kulmad waa tahay oo wadankii waa kaas wadnaa bay dhinaca hulul iyo dhinacaas oo meesha waa kaas badnayd bay dhahay sax alxamdulillaah maanta loo kiday bar roobku wana caawiniga daweeyay oo bilaamay hoggaas ku bilaamay insha Allah ilaahay hayno wadanka ku dhaawada gaarsiiyo laakiin saduuqa ninka ugu horeeyay guridayaan hay hadii la bilaabo hulna laga bilaabo inshaalla ingiriiska naga laga bilaabo bal abaarta ayuu sanduuq samaysan aafad ku dhanbay ilaahay naga haye aad baad maxamed umahadsantahay maxaad ku soo gabagabeynaysaa waxaan ku soo gabagabeynayaa tijaarta wadanka iyo dadka wadanka jooga wadanka biyo xil hadda la sameeyo dalmaro biyo xilka Hargeysa laga sameeyay dhibaato ka aray bariga goorisi sax waxa loo baahan istiwiichii loo baahanahay dhulka biyo hoos biyo mara waxa loo baahan briisho waxa loo baahan dhulka la dhaafiyo baaha la dhaafiyo wasakhdii la dhaafiyo waxaan u tiraa dhaafiyo waxaan ilaa dhibaatooyin uga badde ka faa'iideysano wadaagii badde soo dheertay min ila koon ila koon inay sanaa kalluunkii nimcadiisu ilaahay ugu cadaabiya adeebta biya kulka ka soo dhaca qaliba ku soo dhaca marka waxaan u baahanahay shir qaran oo ah sideebay nu wadankeena uga faa'iideysanaa dawladda al-istiraab jirtaa bal ixtiraam waxaan u qaban karaa ilaahay ma ku dhaashin waxaan u qaban karaa soo qaban karaa ma wasiirada baa u kala bedeli karaa wadankii baa lagu hagaajin karaa haddana maanta doorasho kale noqon lahayd haddaynu tobankii sano ba haddana inuu inaga siyaasaddii iyo dadkii waxaynu qaban lahaa mutacalintii iyo jaamiciintii iyo siyaasiyiintii ay shirariyo ku jiraan hawl dee wadankii maagaagayo wabal xukuumadda inoo daaya 10 sano haynoo haysay halka gaarsiisayno aragno amaha madaxweynaha isbedelaan madaxweyne cusub yimaada bal xisbiyaduna iyaguna ha shaqeeyaan oo dowladda hala murmaano warxaan qabsano waxaanu qabsano laakiin dowladdii laxsanaa baan gaadhino wadiga oga dowladii horeyn haysa jiray soomaaliya ka mid kaa jirin labaatan sano kabacdi waa horumar gaadhay waa tiyaadarin haynasi wax fiican inuu samaysano marka waxaan u baahan dawladdeen horta inaan atacno oo inaan waa bartanaasi joogto 10 sano bal hayn wax iyada u footeen wax u qabanno dawladdeen ayuu qaca qabsano dawladdeen dad ka soo baxaan aqoon yahaniin wax wasiiro dhalinyaro ma sha Allah wax ifkasta laba joogay marka waxaaba halka fikir baa ka iman kara oranaya yani maadaama dawladda Soomaaliland uu waqtigu ku yar yahay 4 sano iyo 5 sano iyo waxa haddii dastuurka dib loogu noqdo la yiraahdo 10 sano mandate bay dawladdu haysataa 10 sanana waa in ay wax ka wax la taaban karo ay keentaa fikirkaana ka waran wallahi wax wallahi dalmar dalka waxaan ugu nimid xeerarkii markaan nimid 2019kii la diyaar gareeyay baaymka 2015 lagu dhaqmaa leed caafimaad ku saaysaa haado beeraha waxa ay naga soo galaan maxaa gura cashuuraha inta ay ka saa loo bixiyo waxa kale sameeyay 2019 baaymka dawladdu ay ku dhaqantaa xisbiga oo ku dhaqmaaysta oo dib loo kolbo loo soo jeediyay la yiraahdo maalintii waa tixi hebel uu ra-iisul wasaare hebel uu ayuu dib uga dhignay haddana baarlamaanka waqtigaa joogay oo la qabsana naqsha marka doorashooyinkan faraha badan ee Soomaaliland ka dhaca waxaad leedahay wadankii bay ragaadinayaan horumarkiisii waxaanu naga soo diyaar kiyay maaha baan oo si xusyo shabeetu halgabeeyay laamid hala dhiso maanta hadduu ilaahdo laamid iyo dibinaya dee macquul maaha oo dib baan laamid cusub sameeyay walaal ma macquul bay leedahay aad baad u mahadsantahay maxamed aad baan ku salaamayaa qofkana ku soo gabagabeynayna daawadayaal halo mana maqlaysa adiguna haa maqlaya walaal assalaamu alaykum magacaaga ahodan ku soo dhow telefishinka qaranka maxaad ku soo gabagabeynaysaa nasiib baan leeyahay markii dambeeyay haa ahodan aad baan ku salaamayaa maxaad ku soo fikirkaagu yahay ahodan hadda barnaamijka arkay waa barnaamijka abaaraha inagu soo noqonaya ayaynu ka hadlaynaa muxuu yahay fikirkaagu adigana dadkeenna waa inay dadaalaan oo
dadkii beeraha lahaa way iskaga tageen beerihii, dadkii xoolaha lahaa xoolihii way iskaga tageen, magaalo la isku soo wada shubay, magaaladiina xol lagama qabanayo, dowlad baa wax laga wada sugaya iyo dad dabeeda iyo qurba wax kasoo diraya. Waa inay dadka shacabka ay wax qabtaan, dowladdu keligeed waxma qaban karto. Shacabka inay wax qabtaan weeye, oo kuwa dhaqaalaha haysta, kuwa kale dadka shaqo loo abuuro, dadka dhulkanaynu joogaa dowladda looma shaqeeya, waxaa loo shaqeeyaa shirkado iyo ayaa loo shaqeeya. Marka dadka taajiriintii waa inay dadka shaqo u sameeyaan, oo xoolaha la beeraha la sameeyo, oo biyaha la xidho, ceelasha la qodo, beeraha la abuuro, oo xoolaha la xanaaneeyo. Xoola lama xanaaneynayo waa la iskaga tegay, toobtaga waa laga dhaqaaqay. Xoolihii markaad baadiya aragto, waagii hore xoolaha la dhaqan jiray oo lagu noolaan jiray. Marka xoolihii waa laga tegay, beerihiina waa laga tegay. Xoolihii beeriba way ka tageen, gacan shisheeyin baa wax laga sugayaa dadkii ka sugayaan. Gacan shisheeyana ilaahay gacantiisa lagu dhergaa, laguma dhergayo. Waa in loo soo jeesta. Horumare waddanka la isinaa ka sameeyana waa laga horumarayaa. Shirkadii baasinka laga horiyo muqriyo loo qaatay, warshadii sawirka ee dadka soomaalida ganacsatada reer Soomaaliland doonaysa inay sameeyaan ayay ka hortageenay diideen. Haddana waxay odhanayaan shaqalaan baa na haysa, waxaa na haysa, abaaraa na haya. Ilaahay quluubteennu eegaya, quluubta iyo quluubtooda ha hagaajiyaan dadkeennu. Qalbigay ka wada bukaan, qabiil bay la wada bukaan. Inta qabiilka la bukaanna waxba heli maayaan, xagga rabbina waxba ka heli maayaan, bini-aadmina waxba ka heli maayaan. Laakiin hodan horumar badan baa waddankii sidaas oo ay tahay ka dhacay, hadday tahay dhinaca marka horumarka ha la sameeyo, laakiin horumarka yaa sameeyey dowladda iyo dad yar baa sameeyey, dadka intii badnayd gacan kale dad kale unbay eegayaan. Adigu waddankii wax ma u dirtaa? Anigu ilaa waligeed 28 sano wuxuu dirayo, waxbaraka ma ma absolute. Waxaan ka wadaa yani dadka unbad la mid tahay, runtii waa in dadkii la caawiyo, laakiin de inay shaqaystaan baa muhiima. Ilan waa lagu caawimay intee lagu gaaraya nolosha dhan man caawimaa lagu jiraya in lagu caawiyo. Isagu inuu fikira maa fikrad la yimaado wax qabto soomaa. Laakiin imika dadka masaariifta suga ee dadka qurbaha ka suga, imika dadkii way gaboobeen, caruurtii halkan lagu dhalaynaa maba yaq. aada baad tahriibaya xataa inay wax bixiyaan ma ogola. Waxaan ku lahaa anugu anagu waan gabownay intaaso sanaanu waddanka wadnay, dadka idinkaa waddankii kasoo cararay, haddana halkana inay wax ka tartaan ma doonayseen. Aada iyo aad. Marka hodan fariintaadu waxay tahay war ummad yahay hurdada ka kaca. Iyagu waxa qabsadaan ummaddu waa inay wax qabsato, ay gacanteeda wax ku qabsato, maaha inay gacan kale wax ka sugaan. Walaa hay-ada caawimo bixiyaanay sugaynin, qalbigoodana ha hagaajiya. Ilaahay abaaraha wax kale uguma sallidaya, waa balaaye iyagu ay xambaarsan yihiin ba loogu sallidaya abaarta iyo gaajadaba. Aada baad hodan umahadsantahay. Afarta bownajaada wadamada islaamka balaaya ka dhacaysa alxamdulilah ma dhahaya, habeen walba anugu ilaahu naga qaba sharkooda ilaa marka arko, iyagoo meesha isku dirirayo dadka habeen iyo maalin lagu bamgaraynayo suuriya iyo ciraaq iyo naxdin naxdin un ah. Waxaasna u muuqata ee iyaga isu muuqda, haddana ma odhanayaan bal waxa hareera inaga xiga aan eegno iyo sidaynu nahaynagu. Aada baad hodanay umahadsan tahay. Aada baan ku salaamaya, aada baad ku salaamaya caweys wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkeenni ayaan guntiiyo gabagabadii soo gaadhay. Talada iyo tusaalaha barnaamijyada noocan ee Somaliland maanta ayaa gebigiisa waxaan kusoo qaadanaa horumarka dalka iyo horumarka waddankii ka taagan iyo waxa loo baahan yahay wax laga bedelo. Caawna arrinta abaaraha ayaa dadku aada uga doodeen. Iminkana daawadayaal waxaan u gudagelaynaa barnaamijyadii kale ee telefishinka qaranka Somaliland idinku talagalay. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdidalmar oo barnaamijkeena hogaaminayay, Axmed Qorshe sidoo kale injineer Idris iyo Ugaas oo iyaguna halka inoo joogaysa qeybta sateliitka ayaa barnaamijka ila hagaayay, Roge iyo Laase oo Stockholm iyaguna qeybta inoo fadhiyay Open Channel. Waxaanaanu idin leenahay iminkana waxaan u gudbaynaa barnaamijyada kale ee telefishinka qaranka Somaliland idinku talagalay. Haddana waxaa noo wareejinayaa Central Studio Televisionka qaranka ee magaalada Hargeysa.